allah u naxariistee yuunis cali nuur rugcadaagii saxaafadda muddo dheerna b b c da ka soo shaqaynayay ayaa xalay ku geeriyooday magaalada london. marxuumka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xanuunsanayay. haddaba yuunis wuxuu bishii juulaay ee sannadkii hore ka qayb galay dood lagu xusay lixdan guuradii ka soo wareegtay xilligii la aasaasay b b c da laantida afka soomaaliga, waxaana uu ka sheekeeyey sida uu saxaafadda u soo galay. anugu waxaan dalbaday inaan film actor noqdo. dadka filimada jila ayaan qortay beriga, oo waxaan u malayn waxaan jeclaan jiray filimadan cowboyga la yidhaah, oo markii ugu horreysay film cowboy aan daawado ay ahayd halkan Arabsiyo. inkastoo runtii markii camuudan ku jirnay intayn dee isku wada faacbaynu ahayn maa xagga shaqada oo meel ba laynu wada qoray, ani iyo allahu naxariistee axmed xasan cawkey iyo nin maxamuud sheekh axmed taani loolan jiray isna kanada tegay doctor maxamuud awdaahir af qarshooy imika mala american jurnada noqdayo buurtii yareeda camuud intoonu fuullo ayaan matili jiray raggii beriga hadli jiray xuseen bullaale iyo raggii ka hadli jiray meesha cusmaan xasan iyo ninkii kale isna dalabaadka sheegi jiray cismaan sugulle iyo ayaanu matili jirnay. laakiin beriga madaxa kumaan hayn, idaacad baad ka shaqayn doontaa. haddaba cabdinuur sheekh maxamed isxaaq oo muddo ay isla soo shaqeeyeen saaxiibna ahaayey yuunis cali nuur ayaa ii sharaxay waxa uu ku xasuusanayo saaxiibkii. yuunis, naxariista jeen allah ka waraabiyay. horta marka aydna isgaranayno iska hor timaadan waxaan isleedahay ha iskula hadlin, ninka dabeecad xuni ma jiro. baad isleedahay muuqaalka hore oo aad ka qaadanaysid kaasu ahaa, laakiin markaad isbarataan shaqsi bini aadana oo ka qosol iyo kaftan iyo sheeko badan iyo xikmad iyo tusaale iyo maahmaahyo iyo wuxuu ahaa shaqsi aad iyo aad u sarreeya. waxaa kaloo yuunis aan runtii aad iyo aad ammaan gaara aan ugu siiyaa dulqaadkii uu u sameeyey ilaa dhowr boqol oo wariye oo wax kaga tababaray dhulka soomaalida oo dhan, sida maaragtay wariyaashaasi kuwo badan oo ka mid a maanta ay saxaafadda soomaaliya kaalin fiican weliba ay kaga jiraan, oo tababaradaasna aad loogu ammaano oo wariyaal badanna ay ku xasuusan yihiin dhallinyarada hadda weliba soo kacday gabdho iyo wiilalba. cabdinuur sheekh maxamed isxaaq oo ka hadlayay geerida yuunis cali nuur, allah u naxariistee.